بسم الله الرحمن الرحيم. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. صدق الله العظيم. معي هو بشير عبد القادر أحمد وحنكون والله ودك كندا بريسة قبل كابا مقاطعة كبك waxaan jaamacad ka dhigtay magaalo ku taalla isla gobolkan oo la yiraahdo Montreal. Jaamacadda magaceedu yahay McGill. Waxaan ka bartay jaamacaddaas injineeriyadda qaybteeda soo saarista macdanta. Waxaan halkan ku noolahay muddo ku dhow 5 sano iyo dhowr bilood. Waxaan ku dhashay magaalada Qabildahar. Waxaan tacliinta diiniga aasaasiga iyo quraanka kariimka dugsigaygii hoose dhexe iyo saraba ku soo qaatay magaalada Muqdisho. Waxaan channel-kan u abuuray inaan uga hadlo xaaladaha Soomaaliya iyo guud ahaan umuuraha khuseeya dadka Soomaaliyeed iyo inaan u ololeeyo xuquuqda ummadda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed gudo iyo dibadba. Waxaan inta taagtay ah af iyo adin kor u qaadi doonaa doondoonka soo celista nabad, helista cadaalad iyo higsiga horumar aynu gaadhno mustaqbalka. Wallaahu subxaanahu wa tacaalaa wa nicmal wakiil.